وسير دولها وسارة عدالدة يقرصور كدولة قبلات كقل مدوق علي عبد الله ورسم قلوع وهو اللي يوحي لبان حسين شي أحمد عرب وكم دا قولها وكيلة دا قل مدوق أيا كورمير إن دين دين كوتقي قوبل الدون يو إن لغير قليو ورشد وحسو صار وأيلان يان عيدا مدى أسلوب تصوماليا قيب تودا كهو الكشا ديغان دا قل مدوق ورشد داني وكالين وين كقادة دون تار دسمي آشا حرومها دولة دا ديغان دا قل مدوق أيا دوان وحاسو قرسي عيدا مدى أسلوب تا قيب تودا قل مدوق طاليس كسري ciidanka asluubta Soomaaliya waxayna soo saari doonta agabka guriyaha lagu dhiso saraakiisha ciidamada asluubta ayaa wasiir dawladda uga warbixiyay baahiyaha xilligan haysta ciidamada iyo waxyaabaha ay doonayaan in laga qabtiro halka waxa ku diyaar ah ciidanka asluubta qaranka Soomaaliyeed ka hawlgala caasimadda maamulka goboleedka Galmudug madana wasiir waa dhicho daaciidanka baahida ka muuqanaysa oo ah xag hooyska xabsi la'aan xafiis la'aan xafiis male maxay toog gaadiid male ciidanka asuubta qaranka Soomaaliyeed dowladda federaalka ugu aad baa lagu mahadcelinayna waxay loo soo dhiibtay qalabkii agabkii wax soo saarka qaybta ugu horreeya waa loo soo dhiibtay intii kale waa kusugilnaa wasiir meesha aan joogno waa dhicho darbigooda si ay waad aragtaa albaabkeedu si ay waad aragtaa guriyahoodu sida yihiin waad aragtaa hoy laga galo hoos ma leh mid laga galo roob ma leh mid laga galo qarqariyo ma leh midda xaradan waa sidaan waxaan diyaar u nahay inaan wax soo saarno oo aan Galmudugna anfacno qarankana anfacno xildhibaan xuseen shii axmed carab iyo wasiir dowladda wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka galmudug cali cabdullaahi warsame oo ka hadlay goobta ayaa ciidamada uga mahadceliyey duruufaha adag ay ku shaqaynayaan waxa ayna intaasi raaciyeen inay dadaal badan ku bixinayaan in baahiyaha hadda xilligan haysta ay qayb ka qaataan sidii arrimahaasi gacan looga sii lahaa ciidanka asluubta soomaaliyeed sideeda waayahan dambe waxaa qorshahoodu u badnaa xarumaha dowladda dhanna ayagaa dhisa oo qalabeeya meel ka layaado maxaabiistana waa dhaqan celiyaan waxbay baraan wax soo saar bay leeyihiin taliska asluubta soomaaliyeed waxay soo dhiibeen makiinada arkaysaan oo shaqaynaysa makiinadii bulukeetiga ah wasiirka waxaan ka codsanaynaa in ciidanka loo helo meeshii ay wax soo saarkooda ku soo saari lahaayeen iyo waxa ka dhiman iyo xabsigii ay ku shaqayn lahaayeen aad iyo aad baad u mahadsantihiin farrintiinna aad nala wadaagteen baahiyaha ka jira ciidanka asluubta soomaaliyeed ciidanka asluubta soomaaliyeed waxaan dhihi karnaa haddii hooyada ciidanka booliisku yahay asluubtuna waa ku xigtaa baahidiinnana waa aragnaa dadaalkiinnana waa aragnaa sidaa usoo dadaasheen marxalad adagna aad ugu shaqayseen warshaddan hadda la idin keenay iyo kuwo kaloo la idiin soo wada aluminium ah oo aniga informationka ka hayo runtii wax badan bay waxay u qabanaysaa dhismaha ciidamada dowladda oo dhan bay anfici doontaa haddii ilaahay idmo waa arrintaasi madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka haddii ilaahay idmo ayaan la wadaagi doonaa baahidiinna waxaan kaloo la kaashan kartaa cid kasta oo naga dabooli karta baahidiinna wasiir dowladda wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka galmudug iyo mas-uuliyiinta kale ee la socotay ayaa sidoo kale kormeeray xaruntii hore ciidanka asluubta Soomaaliya ee magaalada Dhuusamareeb oo hadda uu ka muuqdo burbur baahsan waxaana isla kormeerkaasi qayb ka ahaa xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Dhuusamareeb dhammaan xarumahaasi uu wasiir dowladda u booqday ayuu hadal kala duwan ka jeediyay isagoona sheegay in wasaaradda oo kaashanaysa maamulka sare ee galmudug iyo hay'adaha ay bahwadaagta yihiin ay wax ka qaban doonto in xarumahaasi uu dhismahoodu qadiimi yahay dayactir lagu sameeyo waxa uuna ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay arrimahaasi ay gacan ka sido xaruntan weyn oo aad arkaysaan waa xaruntii ciidanka asluubta Soomaaliyeed baa iska leh waxaa deganaan jiray taliyaha ciidanka asluubta iyo madaxda ugu sareysa asluubta waxaa kale oo ay xarumo ku lahaa cadaaladda waxaa kale oo martida uu timaada ciidanka asluubta ayaa guryahaas ayagana deganaan jiray maantana waad arkaysaan burburka ka muuqda iyo marxaladeeda insha allahu tacaala dee waxaan iyadan la wadaagi doonaa madaxda sare ee maamulka si meeshan wax looga qabto marka aad iyo aad bay muhiim u tahay in meeshan la dayac tiro haddii ilaahay idmo cid kasta oo kaalin ka qaadan karta madaxda sare dowladda dhexe
وزارة عدالة فدرة كل وخلق القانون دون عدي إلى هيد روس مرهب يقل قدود بمرك اللي راه هذا وحا إلى هيد هال حبسي وادار كيسان حبسي كان رنتي وحا النقضي حبسي دقوبي ومرك الله فيري وقتي هذا اللي تشوقه إيو وقتي قال صوم مري حبسي كان ما أنفعي كرمانا قادن كان عندك هذا تشوقه وحن ربنا إنا حبسي ستاندر وحن كالو هل كان أنباغ ربنا وقدره دمان ganacsada tada Soomaaliyeed shirkadaha waaweyn dadka Ilaahay wax siiyay in ay ka qayb qaataan dhismaha ciidanka asluubta gaar ahaan xabsiyada oo masajidada u baahan yihiin wax u baahan yihiin meel dadka lagu wacyi geliyo meel dadka lagu dhaqan toosiyo wax walba u baahan yihiin marka waxay ka mid noqonaysaa sadaqada ay la baxaan ama dadka qurbo joogta ah naga la qayb galaan in aan dadkan u dhisno xabsi wanaagsan oo standard ah oo aanu waxna ku bartaan lagu dhaqan celiyo داهر محمود عبد داهر يري وركه STN TV نفس مرّب